بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبين نستعين على أمور الدين والدنيا صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي وعن ترسيد حسين وحبركة حرون تبافو هي مقالة مختشو وحسوني برامج كيني هاي فينانشال مانجمنت أو اللي بقيت NGO قال ما قلت لك وحان هروس سمينا أفر عشر ما أنتوا حان سمينا عشر كشانات إكزيل كمركي لجوجو حوالي رستال كي حكسو وذي وكسو بدري waxaan soo sameeyay warqad walba in aan ka dhigo casharka aad taaganahay. Hadda waxaan taaganahay financial management 5 oo ah warqada shanaad ee casharkeena shanaad. Bal waxaan u arkaynaa hadii la raado sida operation scale loogu sameeyo barnaamijkan Excelka gudihiisa, baadama aan soo wadnay casharadii hore ee qaabka Excelka loo isticmaalo iyo waliba sidii aan ugu dabaqleen barnaamijkan financial management for NGO-ga. Waana barnaamijka ugu isticmaalka badan leh markii la joogo xagga finance-ga. waxaan samayn doonaa hadii la raado in aan isku geyn aan ka bilaabno iyo qaabka loo sameynayo iyo barnaamijka Excelka qaabka uu fahmayo markii aad rabtid operation inaad samaysid. waxaan haysanaa bilo kala duwan, July ayaan ka bilaabaynaa ilaa December, iib koowaad amba baranjiga koowaad wixii lagu iibiyey iyo baranjiga labaad wixii lagu iibiyey, amba maalinta koowaad waxaan iibinay iyo maalinta labaad waxaan iibinay. waxaan rabnaa inaan isku geyno labadaas maalin iibka aan samaynay. waxay noqonaysaa marka straight inaan sameeyo isku geyn. qaabab badan ayaa isticmaali kartaa. waxaa isticmaali kartaa function loo yaqaano sum, amba waxaa iska isticmaali kartaa calaamadaada plus-ta. labada key ku fudud, labadaba waa sameynaya hadii la rado si aad u fahamtid. markii aan rabno barnaamijkan Excelka in aan operation aan bilaabno sidii hore oo aan nambarada u qoreyna iyo qoraalada oo aan iska bilaabeyna nambarka inaan qorno, enter aan dhahno, qoraalkana aan bilaabeyna inaan iska qorno kadibna enter aan dhahno, qaabkaas looma samayn karo. waa in qaabkaas qaab ka duwan barnaamijka loo fahamsiiyaa. waxa kaliya lagu fahamsiin karaa xataa waxaa ka bilaabaysaa equal. waa waajib inaa equal ka bilaabdid. barnaamijka Excelka wuxuu fahmayaa in aad rabtid in aad samaysid calculation amba operation inaa qabanaysid. intaa waxa ka dambeeya waxay noqonaysaa marka in aan godkan hal mar gujiyo amba falaartada dhinac bidixdana waa isticmaali kartaa. waxaa loo yaqaanaa godkaasi D5, taas macnaheedu waxay noqonaysaa wax walba oo godkan ku jiro ayaan waxaan rabnaa inaan u geyno wax walba oo ku jiro godkan loo yaqaano E5. isku gey, enter ayaan leeyahay. wuxuu sameynayaa inuu isku geeyo labadan god. haddaba meeshaan waxaan ku qornay formula. formuladaasna waxay noqonaysaa in laba god laisku geynayo. formuladan waxaan rabaa inaan badiyo. si aan u badiyo waa inaan imaadaa qaybta hoose ee fill handle-ka markii calaamadeeda plus-ka u noqdo. meeshaas yar oo kuusan ayaa u dhoweyneysaa muuskaaga. markuu plaskaas soo noqdo muuskaagana dhinaca bixda ayaa qabanaysaa, hoose ayaa u jeedaysaa. laba jeer ayaan gujinayaa si aan u arko godka waxa soo galay. waxaa dhacday labadii god oo kor aan isku geynaynay markii aan formulada hoos u soo dejino in uu imaaday labadii ku xigto. taasna waxay noqonaysaa in mar walba formulada markaa socono godadkan ay naga daba socdaan. godadkan waxa loo yaqaanaa relative cell reference. godadkan godad xiran maaha, way iska furan yihiin. mar walba formulada aan qabto aan hoos sii jeedo waxaa dhacayso inuu fiirinayo dhinaciisa bidixda, labadaas godna ayuu isku geynayaa. waana qaabka aan u baahnahay nidaamkan. marka waxay noqonaysaa inaan isticmaalno straight isku geyn amba calaamadaas plus-ka. intan ayaa harka saaraya, kadibna keyboard-kayga ayaan delay taabanayaa si aan u titiro. waxaan rabaa inaan isticmaalo markaan function-ka. function-ka waxaa loo yaqaanaa sum, wuxuuna sameynayaa wixii hadda aan soo sameynay oo ah isku geyntii. meelo badan ayaa ka tegi kartaa, waxaa imaan kartaa home. intaa wixii ka dambeeyana waxay usoo gudbaysaa qaybta loo yaqaano editing-ka. waa kana amarkii waxaa loo yaqaanaa auto sum amba calaamadaas yaroo sigmada ayaa ku fahmaysaa oo isku geyn. waxaa jiro keyboard shortcut haddii aad fiirisid oo ah alt equal. functionka sum waa functionka keliya ee ku jira barnaamijka Excelka ee leh keyboard shortcut. waxaa ka badan 500 function ayaa barnaamijkan Excelka ku jiro, dhammaantood ma leh keyboard shortcut. mid kasta waa inaad raadisaa, waana ku baraya haddii la raado qaabka loo raadiyo. laakiin barnaamijkan Excelka functionka sum wuxuu u sameeyaa keyboard shortcut oo ah alt equal. amba waxaa riixaysaa buttonkaas amba alt equal ayaa taabanaysaa key fudud. bal buttonkan aan riixno, automatically buttonka markaan riixay waxaa imaada equal, waana kuu sheega operation kasta aan qabanayno waa inuu equal ka bilaawdaa. kadibna functionka sum ayaa imaada, bill ayaa la furay, waxaa lasoo qabtay range-ga. range-ga wuxuu noqonayaa godka D5 ilaa E5, inta waxaa loo yaqaanaa range. kadibna bishi ayaa la xiray. functionada markii la isticmaalayo waxaa waajib ah in bill la furo, billna in la xiro. qasab ayay noqonaysaa markii laga tago equation la qoraayo iyo functionka magaciisa. calooshiisa functionka waxaa soo galay labadan god,
taas micnaheedu waxay noqonaysaa inta haddiyaan taabana inuu bilaabaa inuu isku geeyo, kadibna waa qabanayaa fil handalkayga hoos ayaa u jeedayaa muskayga dhinaca bidixda, kadibna waa sii daynaya. Godka ugu dambeeya laba jeer haddiyaan gujiyo, waxaa dhucuse laba god ee dhinaca bidixda in laisku geynayo mar walba oo formalada hoos ay u sii soconayso. Haddaba formaladan waa formula dynamic, amba haddii aan wax ka bedel ku sameyno maalinta koowaad waxaa iibinaa amba maalinta labaad waxaa iibinaa, mid ka mid a haddii aan bedelno formalada hore ayay iska bedelaysaa, update ayaa hore ka sameynayaa, macnaha wax iska taagan ma jiro, wax walba hore iska bedelaan. Meesha 493 uu ka yahay haddii aan ka dhigo boqol keliya oo intran dhaafto automatically hore iska bedelaya, meesha 700 oo ka ahay 300 ayuu noqonaya. Haddii meeshaan 20 le aan ka dhigo, meesha si fiican u fiiri totalka oo intran dhaho, automatically hore iska bedelaya. Ctrl Z, Ctrl Z ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo qaybtan hoose, isla isku geynta aan sameyno oo haddana qaab kale loo soo dhigaa ayay noqonaysaa. Meeshii bilaha oo ka ahaa jiif, hadda bilihii joogjoog ayaan ka dhignay. Maalmihii waxaan iibinaynaa meeshii joogjoog oo noogu diyaarsanaa jiif ayaan karinay. Waxaan rabnaa marka inaan isku geyno, way iska fududahay. Waxaan iska isticmaali doonaa functionkii loo yaqaano sum, waxaanan taabanaynaa alt equal, kaas ayaa aad u fudud, wuxuu qiyaasanayaa godadka. qaabkii usoo programmiya functionka waxay tahay wuxuu soo qabanayaa godadka nambarada ay ku qoran yihiin, welow godka ka sareeya qoraal uu ku qoran yahay haddana wuu ka istaagayaa, keliya wuxuu soo qabanayaa inta ay ku qoran tahay nambarada. Si aan marka godkan formulada aan u dhexgeliyo oo ah godka formulada aan ku qorayno isla markaasna aan usii kobiyeyo, control enter ayaan sameynayaa. Formulada waa geli, waana joojinay, waa qabanaynaa fil handalka dhinaca bidixda ayaa u jeedayaa, automatically wuxuu sameynayaa markii inuu isku geeyo. Bal waxaan rabaa haddana qaab kale inaan ku tuso, waa titiraya godadkan oo dhan ayaan hal mar harka saarayaa. Meeshii haddaay aan formulada hal god ka gelinayo kadibna fil handalka aan qabanayo aan jiidayo, waxaan rabaa hal mar godadkan in ay kasoo wada muuqdaan jawaabta. Alt equal ayaan hore ka bilaabayaa inaan taabto, kadibna waxaa dhacaysa jawaabaha horey inuu uga soo baxo. Dhinaca naftigeeda waxaan ku samayn karnaa isku geyn, alt equal ayaan taabanayaa, waxay noqonaysaa markii inaan isku geyno. Markii sidaan loo fiirinayo, bishaan July waxay noqonaysaa 733, Agosto 741, September 749, qaab noocaas ayay noqonayaa. Haddii dhinacan aan u fiirinaynana waxay noqonaysaa barnaamijka koowaad lixdan bil wuxuu iibiyey 3003, barnaamijka labaad lixdan bil wuxuu iibiyey 1515. markii labadaas qaab ayay ka noqonaysaa. Intaan har ayaan saarayaa, delete ayaan leeyahay, intaan ayaa harka saarayaa, delete ayaan taabanayaa. Bal waxaan ku tusayaa haddana inaan functionka isticmaali karno, equal ayaan taabanayaa, si caadi ayaan u qorayaa markaan functionka, sum ayaan taabanayaa. Functionka wuxuu noqonayaa midka ugu horeeya inuu function yahay, waxaa ku dareemaysaa waxaa kasoo muuqanaya calaamad loo yaqaano f(x) oo ah inuu function uu yahay. Si aad u dooratid muuskaaga dhinac bidixda ayaa laba jeer gujinaysaa, amba taabna waa taaba kartaa. Intaana marka taab aan taabanin, functionkana taagannahay wuxuu kuu sheegayaa waxa uu qabanayo, wuxuu isku geeyaa nambaro tiro badan kuwaas oo godad kala duwan ku jiro ayaa loogu talagalay inaan isku geeyo. Falaartida hoos haddaan taabto, function ku xiga ayuu wuxuu qabanaya ku sheegayaa. Falaartida hoos haddii aan taabto, wuxuu ku siinayaa faahfaahin yar function walba iyo waxa uu qabanayo. marka waxaan sameynayaa tab ayaan leeyahay si aan calooshiisa aan u galo, amba waxaa sameyn kartaa shift 9 ayaa taabanaysaa, 9-ka korkiisa calaamada bisha la furaayo ayaa ku taalo, waa soo qabsanaynaa. marka godadkan ayaa harka saarayaa, intaa wax ka dambeeyana waxaan sameynayaa shift 0 ayaan taabanayaa, 0 korkiisa waxaa ku yaala bishii la xiraayay. marka intaa wax ka dambeeya, control enter ayaan leeyahay, kabacdina waa qabanayaa fil handalkayga, dhinacan ayaan u jeedayaa. marka waxaan sameynaa functionka ayaan si caadi u qornay, caloosha ayaan soo gelinay, godka ugu dambeeya ayaan laba jeer gujinaynaa, formula si sax ayay u shaqaynaysaa. ugu dambeyntii waxaan rabaa in aan hal mar aan godadkan iyo weliba kuwan aan jawaabta kasoo saaro. godadkan hoose markii aan harka saaray oo aan u wareego, kuwan dhinaca oo aan isku dayo inaan harka saaro, kuwan way boodayaan. haddii kuwan harka aan saaro oo aan isku dayo godadka hoose harka inaan saaro, kuwii dhinacan harka aan saarto way boodayaan. marka waxaan ku qasbanahay inaan helo qaab amba wado oo godadkanna harkaan ku saari karo, kuwanna harkaan ku saari karo, kadibna formuladeeda hal mar aan geli karo. labada dhinac dhinaca ka bilaawdid, markii harkaa saaratid oo dhinaca kale aad rabtid inaad u gudubtid, intaada muuskaaga dhinaca bidixda aadan qabanin, kontaroolka ayaa qabanaysaa, waana haynaysaa inta godaa u baahantaha ayaa harka saaraysaa. markii aad dhammaysid, kontaroolka waa sii daynaysaa. intaa wax ka dambeeya, alt equal ayaa hal mar taabanayaa, intaasoo god hal mar ayaa formulada ay wada gashay, jawaabtina hal mar ayay kasoo baxaysaa. formula walbana si saxa ayay u shaqaynaysaa haddii aad fiirisid, oo wax qaldoomaya ma jiro.
ما شاء الله تعالى انت سيهم كواكين هنا انت عشر كعشر من كل من وحدي من كيكتك يا سياسي انا بتكلم سبحانك الله بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب لك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.